ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka waxay ka sameeyeen magaalada Jowhare, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxay ciidamada uga sameeyeen waaxda Apollo ee xaafadda Hanti Wadaag. Ciidamadan oo guri guri u baarayay xaafadaha ayaa howlgalkan ku soo qabqabtay dad lagu tuhmayo ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab. Afhayeenka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Diini Axmed Rooble, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkan. Soo maratay lagu soo qabtay, waxaa la sii deeyay qaar ka mid ah dadkii kadib markii la gartay ama la helay damaanad buuxda oo la isku halleyn kara. Intii ka soo hartay ama dad ka soo haray tiradoodu oo maaragtay 30 iyo 2 ay dhan tahay, hay-adaha ammaanku waxay marsiinayaan nidaamkii sharciga ahaa. Waxaa lagu samayn doonaa baaritaan, ciddii dembi lagu helana maaragtay cadaaladda ayay mutaysan doontaa, cidda aan dembi lagu helinna xorriyadeeda ayay dib u heli doontaa. Mar walba bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan ka codsanaynaa guud ahaan inay gacan naga siiyaan ammaanka. Howlgalkan lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli la filayo dhowaan inay ka dhacdo doorashada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Nuurshiina TV-ga RTN Jowhar. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horreyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo maal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Gacaliso, waa ku salaam. Salaam marabeya awel lacagti biilki maanta. Lacagtaaga qiimo badnaa tani? Intaas sana ku dubaray, maanta dad lacag hayn argaagi dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, wadaa maad iskale. Yasir Allah. Ilaa isoo cus, ana u sheega. inaa ooyaayga soo dhumarda ma ima burinaysa bajaajan ku guuleysta qulmaahan anaa ku qayb dib dambe ima burinaysan ku dhahay dhaka bacad dhagaan ku dhaga bajaaj lacag tan kale sa adiga haya haya farxadda ii sheeg anaa waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahab ah oo luba wallahi shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay ku shubo ku guuleyso macaamil ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaari Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale badan.